بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا وعن أوناكسان داوديال هل كان وبرتا عن كلنا يوتيوب كأن حركة وراركة علي قودلاوة طلابه وقاضي ودك دقا هيا سي آد الله هذا الحياة وحاو بود كلا دول مري بيش حواد مدفعين حاس الشيخ محمود شير حساسي آيو كفري مقادة مقدشو طلابه در هير مقدشة اي قادة يعان محايته هاي محاي كدقان تهي عيدان كان تركي بوصو الدير ايو سوماليا محاي قباد دونان او اي كشاقين ايان حوغا هاس ايام رامش كان ديكو قسو قد من اينا واد كو داود دونتان هدي اي باو رالي كان نقو برس داودي هدي اد نقو عصوب تهي نقو سو بيرو كي من نقو داودي ياشي يساوحي بادان نقو حيران مدوحينا ها دولاد دا فدراك سوماليا مدان اي حسن شيخ محمود ايا كفر اي مقادة مقدشو شير مهيما culimada Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe si toos ah iyo si dadban isku weerareeyay iyaga oo fariimo kala duwan isku marsiinayay baraha bulshada si taas meesha looga saaro madaxweynuhu waxa uu furay shir ay isugu imaanayaan culimada Soomaaliyeed madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho ka furay shir weynaha culimada Soomaaliyeed kaas oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda deynta iyo waqfta shir weynaha culimada oo la qabanayo sanadkii labaad ayaa waxa ka qayb galay culimada Soomaaliyeed isaga kala timid dalka iyo dibadiisa sanadkan ayaa waxa shirka diirada lagu saarayaa midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed waxana halku dhig looga dhigay Soomaali mid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo furitaanka qodobad dheer ka jeediyay ayaa ugu baaqay culimada Soomaaliyeed in ay midoobaan isla markaana ay qaataan kaalintooda wacyigelinta ee ku aadan dalka iyo dadka Soomaaliyeed sidoo kale waxa shirka ka hadlay culimo kala duwan oo ku jira gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheikh Bashir Ahmed Salaad oo sheegay in shirkooda ugu hadli doonaan arrimo xasaasi ah ka soo saari doonaan go'aanno wax ku ool ah shirkan waa shirkii ay culimadu run isugu sheegi lahayd culimadana run loogu sheegi lahaa ayuu yiri shirkii culimada ayaa sanadkii hore waxa lagu bogaadiyay howlgalada xoreynta dalka iyo dagaalka ka dhankaalsho sidoo kale culimada ayaa isku raacay in dagaalka dhanka al-shabaab uu yahay qawaarijta sidii loo hortagi lahaa qofkii ku dhuntaana uu sida jihadi ku yahay dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arrimahan juhdi weyn ku bixinaysa geesta karana daawada madaxweynaha dawlad goboleedka Hirshabeelle Cali Abdullah iyo Hussein Cali Guudlaawe oo socdaalka ku maray muddooyinkii ugu dambeeyay deegaano iyo degmooyin dhaca gobolada shabada dhexe iyo Hiiraan ayaa waxa uu ka qayb galay barnaamij lagu qabtay barta Twitter Space madaxweynaha ayaa su'aalo halkaan lagu weydiiyay balse waxa ay fooda isdareen wariyihii xiriirinayay oo reer Hiiraan ah laguna magacaabo Xaraare waxa la weydiiyay su'aal ahayd in dastuurka Hirshabeelle uu dhigayo in caasimadu ay tahay Buule Burde maxay taa sababta loo geyn waayay arintaas ayuu dabcan si aad ah kaga jawaabay Cali Guudlaawe waxa uu sheegay in dastuurka Hirshabeelle ay tahay ugu horeyn inaad soo akhriso ayuu yiri maxaa yeelay dastuurku waxa uu qorayaa in caasimadda Hirshabeelle ay tahay Jowhar waxa sidoo kale Cali Guudlaawe la weydiiyay su'aal la xiriirta in dadka reer Hiiraan aysan rabin xukunkiisa oo ay doonayaan in ay dhistaan maamul madax bannaan sidoo kale aanu tagi karin gobolka Hiiraan Cali waxa uu sheegay in Hiiraan degmo aanu ka tagin aysan jirin degmo walba ay u furan tahay haddii uu baahdana uu tagayo oo ay tahay mid markaasi cid aanu kala tashanaynin Cali Abdullah iyo Hussein Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyay in uu jiri karo shaqsi si gaar ah wax u tabanaya ama u danaynaya balse ay jirin qabiil ama gobol diidan maamul markaasi dhisan codkiisan ayaan in yar kaga soo gudbinaya Cali Guudlaawe aragtida qaybta hoose ee commentiga inagu reebsina shiir galay muuqaalkan oo saaxiibada la wadaag garaadood ma san tahay dastuurka inaad akhriso aad aan u jeclaalahay dastuurka Hirshabeelle meel walba uu yaalaa la soo deg akhri caasimadda Hirshabeelle waa jowhar sidaas aad dastuurka ku qoran dib u sax ee fiiri ummada Hirshabeelle erga isu timida jirtay calan ay sameysatay caasimada ay sameysatay dastuur ay sameysatay waxa lagu heshiiyay waxay ahayd caasimadda inay jowhar noqoto haddana hadii wax laga bedelayo ummada Hirshabeelle u taalaya baarlamaankeeda laakiin taas dib isaga fiiri dastuurkay ku qoran tahay caasimadda meesha ay walaalkay waa maadsanta dagaalka shabaab guulo waaweyn ayaa laga gaaray laakiin dadka gobolada wada leh wili ma isku laab furna waxaa jira adiga madaxweynaha ka ah Hirshabeelle
meela aad intee kareen oo ay dhibtahay inaad tagto howlaha dadka halka degan inay wax wada yeeshaan oo ay wax wada lahaadaan oo ay isku qancaan maxaa ka qabatay saddexdii sano ee dheeraadkii dalkan ama gobolkan maamulaysa soo dhow madaxweyne aan ku saxo meela aan intee kareen aniga kama jirtay saad ogtahay doorashadii aan ku qabtay beledweyne ra'iisul wasaaraha dalkan ku soo dhoweeyay madaxweyne dalkan ku soo dhoweeyay bilooyin aan joogay marka meelaanan tigi karin caawin hadda waxaan kala hadlo waayay waa muqokori maxaasan intaas soo habeen joogay matabaanan intaas soo habeen joogay buulburtan intaas joogay aniga meelaan hadda hore aanan intaas soo habeen ugu hooyana ma jirto meelaan ii qorsheysanayna ma jirto marka taas aan ka saxo meelaan tigi karin ma jirto shaqsi tabasho siyaasadeed waa qabi kariya laakiin qabiil qabo tabashana ma oga aniga walaalkayo haddaad ogtaan adaa keenis ista kalena daawade xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka qayb galay kulan dood ah oo lagu qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan canshuuraha dalka isaga oo runta u sheegay reer Muqdisho Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaca ka qaaday in ay been tahay erayada ka soo yeera qaar ka mid ah dadka Muqdisho ee ah in canshuurtooda ay cunaan dad ka soo jeeda gobollo kale wuxuuna dooda ku tilmaamay mid uu la soo dhoodhoobay xildhibaanka ayaa xusay in shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ay iyagu cunaan inta badan wixii ay lahayd Soomaali maadaama xaruntii dalka ay tahay reer Banaadir ayuu sheegay in aan hadal ka badan maqlay ayaa jira inay iska dhaafaan ay fiican tahay waxayna tahay wixii cid cunta ma laha idinka ayaa wixii Soomaali oo dhan ay lahayd cunay ayuu yiri qof kasta waxa uu ku leeyahay Banaadir wixii ayaa la cunaa war wixiina wax cunaa male waxaa kale uu sii raaciyay horta halis la iska daayo ceeb waaye annaga ayaa wax nagala cunaa dalka hantidiisana innaga ayaa haysanno siyaasiga hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in lacag hal bilyan ah ay ku baxdo caasimadda taas oo ka timaado hay'ada kala duwan ee mashaariicda horumarinta 300 oo xildhibaan oo hoteelo degan dadka idinla jooga horta siyaasadda marka la yiraahdo hal bilyan ayaa ku baxda xamar oo ay bixiyaan amison unsum safaradaha ajnabiga ah ee jooga ama mashaariicda horumarinta ay yiri waxa kale oo hoosta ka xariiqay in kaliya Muqdisho ay u baahan tahay in ay yeelato maamul la soo doorto si loo gudbo gudoomiye la soo magacaabo arrinta maqaamka Muqdisho ayaa sidoo kale u soo hadal qaaday waxa uu sheegay in madaxweyne Xashim Xamuud ay ceeb ku tahay in uu soo laabashadiisa uu ka gaabiyo arrinta waa ceeb in madaxweyne Xasan Sheekh oo inta xukunka uu ku soo laabtay magaadan aan maqaam lahayn uu ka tago mana aha nin qabiil kale uu joogo inaan dhahay magaada waxay u baahan tahay maqaam marka qof markaasi reer Muqdisho ah uu imaana irdaha la sii laabto ugu dambeyn daawade baarlamaanka Turkiga waxay ansixiyeen mooshin ka yimid madaxweyne Erdogan kaas oo askar horle loogu geeyay Soomaaliya mooshinka uu siixay Erdogan ee baarlamaanka la horgeeyay ayaa waxa uu sheegay in Turkigu uu Soomaaliya u fidinayo tabar kaalmo muddo 10 sano ah si loo xaqiijiyo amniga iyo deganaanshaha baarlamaanka Turkigu waa ansixiyeen hadaba Soomaaliya maxay uga dhigan tahay waxay Soomaaliya uga dhigantaa in ay heshay xuduud ciidan oo aan la dhayrsan karin isla markaana ay waqtigan wixii ka dambeeyay shabaabku xitaa ay noqonayaan kuwa gaabis ah oo sii dhamaada daawade halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee xurka wararka aragtida qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb amaana Allah.